gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faysal Cali Waareeb oo maalmihii ugu dambeeyey hawla shaqo ugu maqnaa dalkaasi Angola ayaa dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee u cid Boqor Ismaan Bunmadow, Uqaal Salaadiin, Culimaawdiin iyo dhalinyaro kale. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray madaarka Hargeysa Haigaal International Airport waxa halkaasi kula hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyay hawlihii shaqo uu ku joogay dalkaasi Angola. Waxaanu yiri shirka ururada asxaabta bidix dhexda ilaah social democrats baadhiyada ahaayeen ilaa 116 ayaa ku jira ururkaas, ay ka mid yihiin konton ay ka yihiin wadamada xukumaan hadda gacanta ku hayaan sida wadanka xisbiga Sweden oo kale iyo Faransiiska oo kale way joogeen. Marka waxaa yimid doorkan 144 ee ka soo qayb galay shirka. Waxaa laga hadlayaa waxay ahaayeen dhibaatooyinka dalka adduunka maanta ka taagan, ha ahaato climate change, ka ahaato qaxoontiga, ha ahaato dhaqaalaha adduunka oo dadka u kala baxeen wax waxaysay wax aan haysin ayaa ahaayeen arrimahaas laga hadlayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkaasna wuxuu ahaa dal magaalaasa 70 sannadood ku jiray dagaal buu ahaa. Hasaatee marka nabad ku nool waxay dhoofiyaan wadamada ugu qaalisan adduunka ka mid yahay magaaladaasi. Diamondka waxay leeyihiin iyo shidaal 70 sano istiiliyeen, laakiin wixii ka dambeeyey way degeen. Xisbiga wax xoog magaalaasa ay adkaaday ka ima gacanta ku haya dowladdii Soomaaliya balgii ay joogtay gacan weyn bay ka geysteen magaalaasa ay struggle-ka kula jireen Portugiiska. Saraakiil Soomaaliya ayaa ka shaqeyn jiray oo ilaa hadda magacyadooda ay yaqaanaan, aad iyo aad bay dadka Soomaalidu ixtiraamaan. Soomaalida degan ilaa 3 kun gaarisa ilaa 100 wax weeye reer Soomaaliland kale, wax weeye reer Soomaaliya bacmishariga ka shaqeystaan, xagga bacmishariga ay ka shaqeystaan, jaaliyad way leeyihiin, sharcina way leeyihiin. Hadda laakiin sharci waa la joojiyay wixii dambe ma qaabilaan. Marka dee arrintaasaan u tageen alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay wuxuu soo nabadgeliyay. Dhanka kale, warbaahinta ayaa isku dayday inay injineer Faysal Cali Waraabe wax ka weydiiso khilaafkii baanaa maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhexgalay xisbiga mucaaradka ee u cid, isagoona gabi ahaanba arrintaasi ka gaabsaday. Yaxye Sheekh Ismaaciil, Telefishinka Kelsan, magaalada Hargeysa.